waxaan leeyahay cidii Soomaaliya wax u qabanaysa uma baahna war meel waxa la yiraahdaa ho u baahan uma baahna war uma baahna doolo iyo degmooyin kala midka ah ee wabiga mara waxay u baahan yihiin maanta garab istaag lala garab istaago wixii lagu caawin karo qof kasta wuxuu awoodo uu ku caawin karo u baahan tahay ilaaba mahad iska leh maanta iyo shala waxaan ku jirnay hoosha ugu ballaarnayd bi xireenka ugu ballaarnaa oo degmadan doolo laga sameeyo oo ay ka sameeyso hay'ad dowliga waxa u mahadcelinayaa madaxda hay'adda Soodma oo nagu garab istaagtay inay naga caawiso bi xireenkan aad arkaysaan waa bi xireenka ugu weynaa ee degmadan doolo laga sameeyay muddooyinkii dambe halkaan joogna waa xaafada Garboolow wabiga meesha uga aadanayd meeshaan joogna waa togi ugu weynaa ay biyaha ka galeen xaafadan waxaana laga sameeyay ilaa 300 oo mitir dhul ku dhow ayaa biyo xireen laga sameeyay wayna socotaa saddex kalena way ku darsami doontaa haduu ilaahay raado ilaa beri dambe way soconaysaa hawshan waxaa uga mahadcelinaynaa mar kastaba dowladuna la garab istaagsan inta awooddeeda karaankeeda ah waxaan leeyahay ama afka ku waranta waxaan leeyahay ciddii Soomaaliya wax u qabanaysa uma baahna war meel waxa la yiraahdaa ho u baahan uma baahna war uma baahna doolo iyo degmooyin kala midka ah ee wabiga mara waxay u baahan yihiin maanta garab istaag lala garab istaago wixii lagu caawin karo qof kasta wuxuu awoodo uu ku caawin karo u baahan tahay waxaan leenahay qofkii juwan maanta u gadi kara ciid lagu shubo oo biyaha iskaga dhicin karaan dadana ogeyn baa ka waramay anaga ogeyn anaga taagnay leenina wixii ka dhacay xaafada Garboolow dadana qaxi karin baa qaxay dadanan ma aragtay xaafadooda aan ka bixi karin oo waayay lahaa kareetooyin lagu daabula marka maanta qofkii uu awooda hal juwaan waxaan leenahay inuu juwaanka soo gaarsiiyo mid ka labaadna annaga ku darayna insha allah haduu ilaahay raado aada uga madcelinayna inta laga soo qaaday inta keentay iyo inta soo adeegtay inta garatay inay degmada doolo lagu soo bixiyabo aada uga madcelinayna intoo kalena waa idinkaga fadhina insha allah hay-adda nasiibooyinka oo gargaarka aa ma aragtay hoosha ma aragtay ay noo qabatay meesha ugu darneed oo maaragtay biyaha ka soo fatahmaayeen oo shaqadii ugu horreysay noogu qabtay ayaa nagoo qabtay maaragtay aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa ee maaragtay dadweynihii kulli wax oo dhan maaragtay aad baan ugu faraxsannahay oona naloo qabtay hawshaas. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.